أبي هناك سن صاحب يالو حد كنسو دواتان برامش وحقوري سيدا عدو كل مياه مقالة دا مقدشو بيل كايقيو ها إيسو تري اسبتالة دا مقالة دا كويا لا سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقا تبالان لاميدا كو أركاي أبا متايا تربتامي سا تبالة تايو الله إليه هبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمر وارد وابنج كولا سعودو بيساكو هاي بيلة شاكودي مركلا أبي هناك سن صاحب يالو هبين مار بعاي سيب بحيسو قميس ياسو قليسو تاريخ دو حيكو بيقان tahay 2020 bisha 17 sanad 2023 qodobada caawa barnaamijka xog horeysa aad ku maqli doontaan waxa kamid ah gaasimi hore ee hay'adda nabadgelyada sirtoonka qaranka ee Safaad Yasin Haji Taahir oo qoraal uu soo saaray ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dictator haddaba waxaan eegi doonaa inta uu talada qaybta ka ahaa waxa uu ka shaqeynay Soomaaliland waxay war ka soo saartay dagaal culus oo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa khaatum oo ku dhaxmay maanta deegaanka Buqdharkeen ee gobolka sool halkaas oo qasaar xoogan ay isku gaarsiin labada dhinac ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaankana waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanka dhowr ah oo gobolka Shabeellaha dhex ka tirsan iyadoo maalmihii la soo dhaafay ay howlgallo ay ka sameeyeen halkaasii ku soo qabqabteen xubna ka tirsan Al-Shabaab halka howlgallana qaar kood ay ku dileen xubna ka tirsan kooxda hadaba waxaan eegi doonaa maalmihii ugu dambeeyay gobolka Shabeellaha dhex wixii ka dhacay KNN ayaa u qorgashay sida roobka ay u sameeyeen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waa warbixin aad barnaamijkeena ku dhageysato taa saaxiibyal inta wada ku jira qodobadaasi qodobadii kale inagu soo korneynta barnaamijkeena ku gudjireen inaan maqla doontaan saaxiibyal xubintii kala maanay sidoo kale qayb ka barnaamijkeena oo markale ay xogureys marka la habeen wanaagsan saaxiibyal inuu ku bilowne agaasimi hore ee hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka Faad Yasin Haji Daahir ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo qoraal dheer oo soo saaray uu kaga warbixiyay waxa ka bedelka dastuurka heekalka dawladnimada jagada madaxweyne ku xigeenka dalka waxana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay dictator isagoo sidoo kale si guud uga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland ka taagan iyo xiisadda siyaasadeed ee ka jirta halkaas waxa Faad Yasin Haji Daahir qodobada uu soo saaray ray oo sidoo kale ra'iisul wasaare Hamza Cabdi Barre uu ku tilmaamay in saaxiibkiisa la shaqeynayo kaas oo aan ka shaqeynaynin danta dalka iyo dadka falqeey Maxamed Xadir Nuur ayaa wax ka weydiyay Faad Yasin Haji Daahir qoraalka uu soo saaray iyo waxa ka suurtagal ah qoraalkiisa bismillaah maashan taa xabsada adiga degsiyaasha radio kulmiye dabcan Faad Yasin Haji Daahir wuxuu 5 sano oo majaraha u hayay siyaasad aad u qariban oo dalka iyo dadka aad u ragaajisay oo runtii dadka aad u daraaso ama amniga ka faalooda ay xaqiijeen in Faad iyo tiimkiisa ka shaqeynayaan in nidaamka Taliban Afghanistan ka dhacdo kala diyaarinayo waxay Soomaalida ka wareegsan tahay in Faad Yasin uu soo ururinayay dhamaan kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya asagoo yani xubnaha amniga xubna active ka wada dhigay sidoo kale wuxuu awood ama access fiican ama galaangal xoog leh u siiyay qaran caqabada ku ah nabadda Soomaaliya inay maareeyaan canshuuraad ka qaadaan inay dhahayay dawladda dhan ay dhex galaan ujeedada ugu weyn oo kala waxay ahayd in maareeyay caaqirka ee wadanka ay sidaas ula wareegan nasiibulaad be markay kacaaniga uu hoggaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka horteen dalka ama dawladda Soomaaliya Xasan uu ku soo laabtay waxa la xiray albaab walba oo ku ahaa caqabad amniga Soomaaliya iyo horumarka iyo dib u heshiisiinta iyo siyaasadka xasilloonida siyaasadda in la helo ayuu xoog saaray dabcan dareenka ama hadallada ka imaanaya ashqaasta nuuxaas oo asalkiina ku suntana shaqeynta ama ka mid ahaanshaha ama aaminsanaanta fikirkan kooxahan xadjirka ah waan shidir in maanta uu ka hadlo wax aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada wanaagsanayn waxaan arkay inuu dhaliilo badan soo jeediyay waxa sanad shii daraa oo dad Soomaali ka dhigsan yihiin maanta Soomaaliya waxay joogtaa meeshii ugu feeneed wax loo tahay in maaragtay Soomaalida gobollada Soomaaliya Koonfurta Soomaaliya maanta gaariga inta ka dhaqaaqa oo gaalkacyo ilaa argeysatay karo waxa loo tahay in xasimada culayska ka jira maanta uusan ka jirin waxa loo tahay dawladnimada iyo systemka dawladda inuu maanta isbeddel xoog la sameynayo ayadoo intaas oo hormaray magaalada ama dalka uu ka socdo waxaan sii daraa marka shakhsiga dhibaatada ugu xoog badan ee xad amni iyo xad siyaasadeed dalka qalqal geliyay inuu maanta wali uu ku taamayo ama wali uu ku dhiranayo
in dalka iyo dowladnimada iyo amniga Soomaalida inuu qalqal galiyo asagoo ka dhal qaadanayo dowladaha aan marnaba raali ka ahayn in Soomaaliya ay shaligato ama xasilooni siyaasadeed mid amni iyo mid dhaqaale gaarto taasoo awl bay yani ku maal gelinaysay in waxyaalaha xumaa macaasimada ka sameeynaayay uu ku dhiraro waxaad tahay marka culays kasto oo dadka Soomaali ka argagaxeen ayuu ku dhaqaaqay welina maanta waa nasiib darro ku celinaya in Faad Yasiin iyo wax lamid ay maanta ka shaqeynayaan waxyaalaha dalka iyo dadka mas'uuliyadda ku jira waana dareen aad u xanuun badan wax Soomaalida samaha jacal aqbali kartana maahan waxaan qabaa waxaan joogaa waqtigii dambiilayaasha iyo kooxaha manxayaasha noocaas oo kale taa yani sharciga iyo qaanuunka wuxuu ka qabala marsiin lahaa bal ka waran wax ka bedelka dastuurka sidoo uga hadlay qoraalka uu soo qoray bal Faad Yasiin sidee kuula muuqataa dabcan waxaad ogtahay cidda waxa sameysay haday duulal kale ahaayeen yani waa su'aal dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan qorantahay waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego yani waxyaalaha dowladnimadii dowladan ka horeysay ku dhaqmayso wax kamida inta qofkii laqaan asagoo lugihiisa muuqdaan ayay haddana in kali jireen ayagoo oran jiray annaga ma ogeyn lama soconin waana qaacido kooxahan yani xaqabada ku ah nabad Soomaaliya dhaqan u ah marka inuu maanta yiraahdo waxyaalahan waxaas saxmaa midda dastuurka iyo ansixinta ama gabagabaynta dastuurka Soomaaliya ee Soomaaliya muddo badan baa culays waxa ku ahaa in la helo sharci dhameystiran dowlado badan aanan soo marsiin xilliga Shariif Cali soo bilaabay xilligiis ka soo socotay xilligii kooxaha farmaajo kamid ahaa ay ka shaqeynayeen ayadoo la tikin kasoo wax badan laga qaban haddana dood iska taagan bay ahayd maanta Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo qaanuunka dalka oo aan fadhinin waxay keenaysaa in wax walba horumar la gaaro marka waxa muhiim ah oo aan madnaba laga leexan karin waa in dastuurka la qabyo tiraa lana ansixiyaa Soomaalidu ay yeelato dastuur rasmi ah oo maareeytay oo aan ahayn qabyo qoraal waana mid dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed kulli ay wada sugayaan ninka odaga ama kooxdan hadda fashilantay dalka iyo dadka aad ula degay in maanta aan wax ka dhageysano ama qoraaladooda ama hadalladooda soo qaatay ama loo jeeyo runtii ma mudan hase ahaatee danta waxay keenaysaa marka warkii turfatoornimada iyo barbaraanada ku dhisnaa oo suuqa gala waxa lagu qasban yahay in wax laga yiraahdo Faad Yasiin iyo saaxiibadiisa la shaqeynaya marnaba kama shaqeyn maalinna kama shaqeynin maslaxada dalkan iyo dadkan waxay ka shaqeynayaan horku u sheegay in systemkan loo beddelo nidaamkii Taliban iyo Afghanistan oo wuxuu qandaraas ku qaatay asaga iyo tiim la shaqeynayaa in la soo koriyo la soo kobciyo kooxii xaqabada nabad Soomaaliya ku ahaa waxa ay caasimada u dhaxkeeday hay'adii dawladda kamid ahaayeen xarumaha ugniisan bay fadhiyeen waxaas shaqo ay hayeen aqalkiin wuxuu qorshihiisu ahaa in marka ugu dambeysa ay kasoo dhaxbaxaan sistamkaasi ay dalka dhan ula wareegaan maanta wuxuu arkayaa marka xarig kasta uu xiray oo la furay wax kasta oo mudoof ka shaqeynayo la burburiyey maantana Soomaalidu ay u jeesanaysay dowladnimo iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo amni ay gaarto marka odayaashaasi maalinna kama shaqeynin waan ku celinayaa masaalixdal haddase isbeddelka socdaa waa isbeddel dadka Soomaaliyeed ay raali ku yihiin anagoo dhanna aan jeedka taagannahay niyadeena ay ku santahay kuna faraxsanahay in Soomaaliya maanta ay ka baxayso wixii culeysahay iyo mugdi ahaa Soomaalidu maanta waxay qaaday waddadii ugu fiicnayd abad ee taariikhda burburka kadib la qaado waana mid hadda noo horseedaysa inaan waddo green ah oo cagaar ah oo doog ah oo barwaaqo ah aan caga hala sii galeyno waddanka Soomaaliyana maanta wuxuu ku jiraa marxaladii ugu fiicnaa abad taariikhiyan inta aan xusuusto marka cidda rabta inay dalka iyo dadka dib u celiso ayagoo raadinaya dana dhaqaale ayagoo raadinaya dana ajnabi ayagoo ka shaqeynaya ujeedada dadka Soomaaliyeed isfahamkan dadka Soomaaliyeed iyo annaga ma aqbali doono dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaalidaas wanaagga jecel waxa kula talineyna in cid kasta oo caqabad ku ah yani jiritaanka iyo xasiloonida siyaasadda Soomaaliya iyo amnigeeda in ay talaabada ku haboon ka qaado maanta lama joogo waqtigii qaanuun wadaniinta qaba inay annaga mustaqbalkeena iyo nolosheena burburiyaan aan maaragtay warkooda gashan lahayn maanta waxaan joognaa waqti aan u heelin lahayn cid kasta oo dalka iyo dadka masaaxiibada ka shaqeynayso cid kasta oo wadankani horumarinayso danihiisa haddii noqoto mid siyaasadeed mid dhaqaale iyo mid amni xabsado marka arinta hadda laga hadlayo ama ka doodeyno iyo waxa hadda Soomaalida ay aaday ayaa wax isqaadan karaan Soomaalidu waa marqaati marqaatiga noolna waa meel uu taagan yahay anaga kamida Soomaaliya maanta 50 sano odayga wuxuu ku heystay dalka Soomaaliya iyo maanta oo xasan Sheikh laba sano uu joogo waxa isbeddelay umada Soomaalida marqaatiga weliina waxa hadda bilow ah
nolosha ugu qurux badan Soomaaliya dhaqaale ahaan bay kor doonta amni ahaan bay xoogaysan doonta xasilooni siyaasadeed baa la gaari doona intaas oo dhan marka systemka dawliga oo madaxweyne Xasan uu hoggaaminayo ayaa hadda gacanta ku haya iyo wasiiradiisa iyo xukuumadda iyo baarlamaanka intaba marka ashqaashta noocaas ah ama siyaasiya sheegto oo ama xasheegto shaqsi wadanka dhibaato u geysta ha noqdo wax anaga hadaan nahay bulshada Soomaaliyeed dhageyn aqbali kara ama soo gaari kara ama dhageysan kara ma aha wax la aqbali kara ma aha dadka Soomaaliyeed xaq u leeyeen inay mustaqbalkooda iyo waxa ay rabaan difaacaan waxa uu sidoo kale ka hadlay jagada madaxweynaha ku xigeenka ee la soo kordhinayo waxana ra'iisul wasaaraha Hamza uu ku sheegay inuu yahay nin saaxiibkiisa la shaqeynayo oo danta dalka iyo dadkaba aan ilaalinayn wuxuu muuqataa arinka dabcan de odaygu asagaba iska wareeyeenba hadda korna qoraal uu soo diray wuxuu ku eedeenayay Roble iyo ninka odayga Xasan Cali Qeyre inay qaayeen wadanka madaxweynaha qiyaaneen maanta wuxuu Xamse ku eedeenayaa inuu madaxweynihiisa la shaqeynayo marka taas waxaad ka dareemi kartaa yani sida uu maangaalnimada heerka ay la gaartay iyo sida uu fikiray sida liidnaanta uu gaaray ayay qayb ka tahay marka in maanta dawladdu ay wada socoto waxa hadda guulaha aad ku aawin loo gaaray baa waxa loo helay xasilooni siyaasadeed waxa ogtahay yani wadan kasta ay waxa ugu horeeyso tiirka ugu horeeyo oo la qaadiyo waxa xasilooni siyaasadeed hadii xasilooni siyaasadeed waxa la helay xasilooni amni hadii mid amni la helana waxa kordha ama kobca dhaqaalaha maanta marka dawladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay xasilooni siyaasadeed oo xubnaha dawliga dhexdooda ka abuurto waana mid ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlamaan oo shaqeynayo taasna mid hadda lagu gaaray dul badan oo maanta amni ah in magaalada ay nabad tahay maanta yani dhaqaalihii iyo laga shaqeynayo qaabkii loo kobcin lahaa in dowladnimada iyo dastuurka dhameystirkiisa iyo hanaanka doorasho qof iyo cod hadda loo diyaar garoobayo waxa soo dhana waxa ku iimaaneysaa waa xasilooni siyaasadeed oo wada gaareen dowladda dhexdeeda ama ra'iisul wasaaraha noqdo ama madaxweynaha noqdo marka maanta wuxuu qoodareynayaa ama jeclaan lahaa in ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dagaalaan in maaragtay baarlamaanka iyo madaxweynuhu isdagaalaan halkaasna dalku uu u dabranaado kooxada leeyahay oo asaga kamid yahay kooxaha shay u shaqeynayo taasna waxaan leenahay Soomaalidu maanta way fahantay dowladduna way fahantay xubnaha dowladduna aad bay maaragtay indhaha ugu hayaan markaan ku celinayaa wax kasto maanta dalkan caqabad ku ah cid ka shaqeynaysa waqtigi waayaa xiri doona shacabka Soomaaliyeed oo ka hortagi doona mana aqbali doona waraaladiisa waxaa qayb ka ahaa in dhowr qodob uu soo saaray uu ku qiimeeyay wax ka bedelka dastuurka iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hadlay waxana uu sheegay in qorshihiisu yahay madaxweynuhu inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka madaxweyne ku xigeen isagu soo magacaawdo iyo sidoo kale madaxweynaadka in 5 sano uu yahay haddana dhaqangal uu noqonayo sidoo kale waxa qayb ka ah in baarlamaanka uusan shaqeyn doonin sidoo kale xaalad degdeg ah dalka la geli doono maxaa ka qabsoomi kara qodobadaas uu sheegay oo ka suurtagal ah marka eegta adiga dabcan horta sida wax u fasiraya ama wax u turjumaya sax ma aha waa bilkuliyan waa qalad laakiin midda Soomaaliya rabayna u sheegay waxa taa midda 5 sano Soomaaliya markay 6-dii xurriyadda qaadatay dastuurka waxa ku qoran 5 sano ahayd waxa lagu soo dhaqmay 6 sano 4 sano waxa loo galay waa dib u heshiisiin in Soomaaliya isku keeno mar hadii dib u heshiisiintii iyo Soomaaliya isku keeno way gudbana maanta de waa qasab in 5 sano dastuurka lagu qoro midaan labaad in Soomaaliya ay ra'iisul wasaare yeelato dadban ayduna xal baa loo arkayay oo qabaa'ilada iyo dadka maaratay dhibaatooyinka marka taagnaa lagu xalinayo laakiin Soomaaliya maanta hal ujeeddo iyo hal wajiga leedahay waxaana la ogaaday madaxweyne iyo prime minister dhibaatooyinka laga soo maray oo ogtahay dawladda ugu horeysa Cabdiqaashi Salaad Xasan iyo Cali Qalib Galeer Allaahu naxariistay waa tiis qabteen oo waa tii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geed waqtigooda isqabashada dhacay dawladdiina ku curiyantay midii Shariif waad ogeeday Cabdiraxmaan ninka la oran jiray Cumar Cabdirashiid iyo asaga iyo ra'iisul wasaareyaashii ka dambeeyay culayskii dikaantay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaareyaashiisii hore waad ogtahay farmaajo laftirkiisa hadda uu odagaan la shaqeynayo wixii ra'iisul wasaaraha kala mareen waa wax cad taas marka intaas oo cashira iyo waay aragnimo laga qaatay dadku wuxuu baahanyahay marka in la aado nidaam ka duwan kaas oo loo arkaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen waana nidaam caalami ah oo caamo adduunka hadda ku dhaqanto de wadan ma jiro ra'iisul wasaare iyo madaxweyne active ay ku jiraan runtii ra'iisul wasaare iyo madaxweynahana ma cadda mana qeexna yani habkay ku shaqeynayaan dastuurka Soomaalida uu qoranna uu iska daba wareegayaa waana mid hadda rabay in la saxo oo meel hal jid loo marsiyo marka cidda aaminsan in maaragtay wadanka meel kale loo rarayo
waxaan qabaa inay ayagu ay yihiin kooxda rabta inay dalka qariibaan marka nidaamka hadda dawladda ay ku shaqeynayso miiska u saaran ee hadda xasan iyo xukuumadda iska shaqeynayaan waa nidaamka ugu wanaagsanaa taariikhiyan ee dalka Soomaaliya waana midka hadda oo gacanta lagu hayo waana midka Soomaalida ay ku guuleysan doonto waana midka kaliya aan salaamahay waxay xalka dhameystiran ay u dhalin doonta dalkeena Soomaaliya ugu dambeyntii waxa uu madaxweyne Cabdi Sheekh Maxamuud uu ku sheegay inuu yahay kaliya taliye taas ku muuqata madaxweynaha horta dadaalka uu ku jiro horta waan ugu hambalyeynaya waan ku bagaadinaynaa xasaga iyo xukuumadiisa iyo baarlamaanka dhammaan dowladda Soomaaliya dabcan wuxuu qaaday taariikh tilaabo taariikh bedeli doonto waa madaxweynihii ugu horreeyay isagoo dhibaatada iyo silcaasi xidhiidhigaas ka maqan ka muuqda uu maalin iyo habeen u taagan yahay inuu xaqiijiyo yani mustaqbal wanaagsan inay Soomaaliya yeelato marka rabitaanka madaxweynaha ma aha mid shakhsiyeed waa mid qaran oo guud oo dalka iyo dadka mas'uuliyadda ku jirto wuxuuna ku dadaalayaa sida dhowr marna uu sheegay annagana noo muuqato in dowladda Soomaaliya xilliga uu ka tagayo ay noqoto dowlad leh madaxweyne ku xigeen dowlad qof iyo cod ay isku doortaan dowlad aan wax murana uusan ka jirin dowlad dhameystiran oo leh xasilooni siyaasadeed iyo mid amni marka midaasi waa mid annaga hadda aan rajada badan ka qabno waana rajaynaynaa insha allahu tacala inuu xaqiijin doono kaasi wuxuu ahaa maxamed xaadir nuur oo ka faallooda arrimaha amaanka iyo siyaasadda oo aan wax ka weydiinayo qoraal dheer oo maanta uu soo saaray taliyihii hore ee nabadsuubidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir sidoo kalena ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo qoraalkaas uu kaga hadlayay wax ka beddelka dastuurka heykalka dowladnimada soo kordhinta jagada madaxweyne ku xigeenka iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka iyadoo sidoo kale uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan maamulka bulan xaaladaha adag ee ka jira ee siyaasadeed waagaag saaxiibyaal weli waxaan maqlaysan barnaamijka xogoreysiga ee kiimaanka idaacadda kulmay magaalada Muqdisho markana war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Soomaaliland ayaa looga hadlay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Buqdhargeen ee gobolka Sool kaas oo ciidamada Soomaaliland iyo kuwa deegaanka ee Khatuma ku dhaxmaray qoraalka ka soo baxay Soomaaliland ayaa u qornaa sidan waxa saaka soo weeraray dadka shacabka ah ee deegaanka Buqdhargeen ee gobolka Sool kooxda argagixisada ah huwanta ee dagaalka kula jirta ciidamada ee ka dagaalanta bari magaalada Lascaanood iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya dadka deegaanka Buqdhargeen oo gacan ka helaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay gaadsiyeen kooxda huwanta iyo hargagixisada khasaare aad u weyn waxaana ay ku dhufteen dirbaaxo kulul ayaa lagu yiri qoraalka dagaalka saaka wabarigii ka bilowday Buqdhargeen ayaa labada dhinac ay isu gaarsiiyeen khasaare xoogan iyadoo ay iska qabsadeen sidoo kale maxaabiis gaadiid iyo hub ciidan ah ay gacanta iska kala dhigeen ina akalna ciidamada xoogga ay ku wadadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqay xoogan waxay ka wadaan deegaanno dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeelaha dhexe deegaanada Daarun Nicma Al-Kawthar iyo deegaanno kale ay howlgalo ka wadaan waxaana ka socda diyaar garow xoogan gobolka Shabeelaha dhexe oo lagu diyaar garoobayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sargaal ka tirsan ciidamada deegaanka ayaan wax ka weydiyay xaalada guud ee ka jira deegaanada ka tirsan gobolka Shabeelaha dhexe ee dhinaca Al-Shabaab xiga deegaanka iyo dadka meeshaan degan Al-Kawthar iyo Daarun Nicma ilaa iyo Al-Bacad ilaahay mahadiis u hayo way fiican yihiin waxa dhibaataha oo hadda ay soo madaxda ma galay halka walaal uu gacliyo dadku joogay oo degan yahay roob ilaahay siiyay madara ilaahay siiyay ilaahay ayaa dadka u wajiyay wax kale sama jiraan aad ayuu leedahay oo fiican tahay saacadii la soo dhaafay waxaan ugu maqalaa inaad daqdaqaaq ka samaysan deegaanada ay Al-Shabaab haystaan xadka ay kala wadaagaan dhanka gobolka Shabeelada dhexe bal ka waran bal maxaa daqdaqaaq oo samaysan maxaa salo kulanteen inta aad wadeen howlgallada ay daqdaaqa lalaayo malo beesir aan hadda lalaayo bal aan bal lalaayo aan ku jiraaba oo aan howlgal ku jiraa
بل ما حد يقصين كرتا أو حقا والله الجروب هو محوه يسيبه الجرياء وقت هران أولود دي الجروبي مضو البعنة أولود دي الجروبي حلوقا عندنا الحد يحلوه إن شاء الله تعالى يعني هيا باك قول حري قل مدوك إيو انت كلا حيسوري ويكشف يالي بس باقي توصل إن شاء الله وحاجة أنا حيين إلي كسف البعنة waagartay maalmi ugu dambeeyay waxa diyaar garow xoogan aad ku gashay degmada Cadaleey ee gobolka Shabeelaha dhexe ciidamo fara badan ayaan halkaas ka darteen maxaa idin hortaagan inaad howlgalka bilowdaan oo sal uktaaba wajiga labaad madaxweynuhu uu laamiyay dugtay oo isoo qiri hal laga soo safeeyo in laga soo saara waayo labada gobol inta ka dhaxeeyso adigu ku jiro maamuldu intaas waayo waa laga saaray asbuuca soo socda insha Allah taala sababtaaba deegaanka iyo ciidamada deegaanka oo macaawisleeyayaga waa deegaankana wuxuu faahfaahiyay nankan oo qalarista oo kusoo duulay wadanka Soomaaliya diinta kusoo gambaday inay sameeyso wax diin ku aheyn waxa uu qandaraas ahaayeen oo ay fahmeen ilaahba wax faasiyay baana diyaar u yihiin inay iska kariyaan alo ko soo diray dalka inay fakar wadanka Soomaaliya inay fakar yani ay diyaar u yihiin magaran kan deegaanka uu diyaarsan yahay mar walba uu diyaarsan yahay anaga waxaan lahaa in ka soo diray dalka Soomaaliya iyo salaaki soo gameysan lahay anaga waxaan lahaa in ka soo Soomaaliya lahay ayagoo waxay diyaar u yihiin in la garab istaagaan in horka aan meesha ay ku jiro aqoonta iyo lagu faa'iideeyaan iyo la diyaar u yihiin magaran ma jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab isii soo dhiibay inta aad ku sugnayeen deegaanadan oo howlgalka hakadka uu ku jiro? Hadda asbuucan gudihiisa laba lama soo dhiibtay oo rasuulka meelay dhinaca qabaraysta. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah ku waxaan ka hadlayaa inay soo dhiibaan. Sida hadda wala laga helayaa wax badan ayaa soo hadlay yireen waa soo dhiibaynaa. Waa soo dhiibaynaa haddii soo dhiibto. Samtay inay wax ay waa meesha ka jira inay wax qandaraas ahayn wax diin ku saleysan ahayn hadii faamil hawa ay sidoo ay wax soo dhiibay inay ka soo tagaan ayaga oo soo dhiibay insha Allah labadan oo soo dhiibtay magacyadooda noo kala sheegba walaalay magacyadoodu waa qol laakiin hadda ma hayo laakiin salaay nimba soo dhiibay kooda nimba arkay soo dhiibay soo dhiibay ninka aadheer oo laga soo qaaday oo la soo dhigay oo saaxiibadu ay ka warhaysay waxaa soo hadlo waxaan way jiraan oo ayaguna waa ay dhahayaan waxaan doonaynaa inaan soo dhiibno ayaguna waa soo dhawaynaa insha Allah taala haddii dadii dhahay iyo hawaha ay isaga dirtaan haddii hawaha ay qabtay inay dirtaan insha Allah taala maasi joogta lagu tiri doonaa haddii ay dadka Soomaaliya meel walba joogana waa laga dhigtaa taala insha Allah kaasi wuxuu ahaa hoggaamiye ka tirsan ciidamada deegaanka oo lagu magacaabay Cabdirruush oo aan wax ka weydiinayay xaaladda howlgalada ka socda gobolka Shabeelaha dhexe gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab keenana waxay u koorgashay sida roobka ay u saameeyeen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Roobkii ka daay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ba'an ku reebtay wadooyinka magaalada, waxaana xirmay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Wadooyinkan waxaa ku baxay lacag malaayiin dollar ah, haddana kama dambeyn maamuladii iskaga kala dambeeyay ee soo maray gobolka Banaadir, kuwaas oo dhismahooda qayb weyn ka qaatay. Waxaa ka muuqda burbur baaxad weyn. Wadooyinkan waxay ahaayeen kuwa aan laga fikirin cimrinta dhismahooda, waxaana laga buuxshay inta aan la dhisin ka hor qashin iyo carar tuuriyo horay u yiilay, kuwaas oo korka un looga malaasay laamiyo. Wadada 26-ka Juun ee isku xirtay immigrationka isgoyska Sheecali Suufi, hal meel oo u fiyow ma jirto oo gaadiidku ay isticmaali karaan.
waxaan ay isku bedeshay bohola baahla galeen ah dadka xaafadan degan waxa ay ka qoosteen ganacsiga iyo isticmaalka gaadiidka dadweynaha in uu soo galo xaafadaha ku tidsan wadadan qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadahan ayaa inooga waramay waxa ka taagan halkan warta hata biya waa soo celis xaafadaha waa laga wada qaxay marka niyo dhibaatooyinkaas way fara badan yihiin saas ay tahayna dadka bulshada meeshaan degan dad oo kulli wax haysta wadadan hadda sameyn kara ma aha marka dadka madaxda ahaayo oo degmada iyo gobolka iyo ayagana dhowr mar yimaadeen kulli wadadan u soo jeesanaynaa dheen dhibaatadeedu ugu weynna waxay tahay wadada hadda ka hor xasan sheekhti hore dowladdiisa horumara la sameeyey laakiin waa noola dhoodhoobay sidii loogu talagalay ma loo sameynay middeeda kale wadadan waxay u baahan tahay dadkana way fahmi karaan biyihii mareen inta loo sameeyo wartaasna biyaha laga saaro tubooyinka biyaha qaadaya loo sameeyo mashruuc dheer oo in loo fikiro u baahan oo dad wanaagsan oo wadaniyiin ah oo kambaniyaal gacanta ku haa inta loo dhiibo oo si fiican loo sameeyo rabtaa laakiin haddii nin inta soo qaaday oo wadadan inuu lacag ku cuno rabo oo sida daraad oo kale hadda iyadoo saan oo kale qashinkeeda u leh aa ciid inta noogula shubay aa kor laami yar laga saare roobka ugu horreeya markuu yimid laamigii hore u fiiqay qashinkii haddana hore ka soo baxay qof wax looga batan lama arkin oo adii waxeeda laga bedelin adii haddana waxaa rabna yani wadada in wax laga bedelo oo la dhiso xataa meesha ka migrationkii oo wax laga soo goosanay xataa lama mar karo ilmo yar oo adii la dhalanaya way joogaan meeshaan biyaha marka hadda shalab miya aa cunuga reys miya aa biyaha dhex uu ku dhex jiray la soo qabtay odina horta biyaha xagga uu ku dhex dhacay moolka xaggudkaas duruuftan nee muuqata laamiyan qof noo dhiso male maxaa maasaan gudoomiye ah muxuu qabanaa meeshaan laamiya ma noola dhiso laamiyaa laba sano iyo saddex sano ka gudub uu jajabsan yahay qof dhisaa male dhufeysayaashaa soo baxeen walaasaan la yaab waa dhinaca kale wadada isku xirtay isgoysyada debka iyo bakaaraha waxaa go-ay isku socodka gaadiidka waxaana wadadan ay ka mid tahay wadooyinka loogu isticmaalka badan yahay magaalada muqdisho waxaa fuqay laamiga oo markii horeba kii ka sii horreeyey sidiisii loo dul saaray taas oo muujinaysa taxadar la-aanta shirkadaha qaata mashruucyada dhismaha wadooyinka magaalada iyo xisaabtan la-aanta maamulka gobolka banaadir uusan kula xisaabtamin shirkadahaas mid ka mid a dadka isticmaala wadadan ayaa keenan uga waramay xaaladda cakiran ee halkan ka jirto wadadan saa u jeedaan horta waa roob xoogan ku da-ay waa laamiga inuu burburin waa loo jeedaa markani waa gaadiidleydii dadkii marayay bajaadleydii dhibaato weyna ku qabaan wallaahi ni horta waxaa keeni kara waa loo jeedaa wadadan si caadi haddii loo dhisi lahay haa cararadii caribuuxina lagaos dhigay laamiga la saaray bis waaw saas bay ku aqmataba wadooyinka magaalada muqdisho kuwii ka soo haray wixii daadadka raacay badankood waxaa dhex eegaaga biyo fara badan kuwaas oo kordhiyay ciriiriga iyo saxmadda ka jirta magaalada muqdisho taasi oo muujinaysa fashilka maamulada iskaga kala dembiyo gobolka kuwaas oo aan ka fikirin maaraynta biyaha ka dhasha roobabka aan halkaasi kaga tallaabno warbixintii gaarka ahayd oo aan ka diyaarinay roobabka lixaad kaleh ee ka da-ay magaalada muqdisho ee burburka u geystay wadooyinka magaalada muqdisho in badan oo ka mid ah sidoo kalena wadooyinka qaar biyo fariisi ka dhigay weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xogwareysi oo idinkaga imaanaya idaacadda kulmiya magaalada muqdisho minkana waxaad ku soo dhawaataan saaxiibyaal xubintii kala maan koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaahoo dadku waa kalamaan haddii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa kohanayee ha ka soomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhowaada xubintii kalamaan war kalamaane markay quwo darreeyaan ayay qaxar abuuraane ugus nolosha lagu soo qaqabay qaarna laga laaye khasaaruhu markuu gaaro bay qaylo kiciyaane haddii aan shabaabkii qasayn qulubma yeedheene degaanadana qiiq kama kaceen aad u qaab darane dabka isu maqaateen dadaan qooni ka dhacayne iyagaa isqabadsiin yaqiin qoysas wadayaalle qabiilada intay isku diraan uma garqaadeene diintay qiyaaniyo si kale ugu qaraabtaane al-shabaab qandhiya waa xanuun qoorta noo galaye waa duul ilaahay qariban iyo khawaariij e qur-aankiiyo waxay beeniyeen qowlkii nebigiiye qarni hore rasuulkaa ka digay sida qiraalka warorta khawaariij macnaheedu ma dadkeed qalataa war axmedo miyaadad maqal khawaariij
jirci waa qushka ee qadarin iyo qiimo male wanaag lagu qaata male ka qosta walaalayaal ruuxa kale la yiri qawaarij qabiil male haddii qoro u moodeene mana lahan qaraabiyo dad iyo qaas oo xigee sadex kama qajirayaan xigtana uma qallayaan qabqablaha uu weyn iyo ilmaha qaladka loo meershay qursi kuma yabo han tulkood qaan haduu galo waa ruuxa kale la yiri shabab iyo hawareersani warliida walle warliidina shabab iyo hawarliidina war waxaad ka tagtay waxaad qalad sameysteen wala isku haysta ummadad war chaafteen wala isku haysta wala isku haysta wixii aad sameysteen wala isku haysta war waxaad kala tagtay intaad qarax kulaysteen wala isku haysta intaad qorto goysteen wala isku haysta wala isku haysta wixii aad sameysteen wala isku haysta war waxay qalad sameeyeen haday qaan ku tahay weyne khilaaf kama jiro maalin waa loo qabsanaya war hees wareerinnine qaata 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 qalabka hubkiina u qaata oo qawaarij dhamaan qorta wada gooya war kala maanay war ma haysaane odayaashi qawaarijtu markay dadka laayaan shacabka la laayay ku diga jiray oo waliba maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadal hayay qayb kamid ah ayaa isa soo dhiibay haye tugto toobo yareena haye haaji roog miya isa soo dhiibay ayay war macal dheere kaba ku tukaday isa soo dhiibay warba malaha waa karatay war haba isa soo dhiibay ma xumeey tawxiidka ma loo qabtay war nimanka odayaasha waxay sameeyeen wax la ilmaami kara maaha war kala maanay waligiinba warka waa la waala jirteene anigu amiirra idiin ma sheegine odayaal beeleedyada isa soo dhiibay waxa lagu kala magacaabaa Cali Maqane iyo Axmed Cali Gadaf waxayna dawladdu sheegtay inay ahaayeen odayaal aad ula shaqeeya Al-Shabaab si weyn ugu dhow waxayna isku soo dhiibeen ciidamada jooga gobolka Galgaduud war kala maanay nin weyn oo oday iyo Al-Shabaab u dagaalan aqligiisa ka keenay iimaankiisu yara war odayaasha maqanayaal kooyanahe maqanayaal kooyanahe ha yerena war oday baad ka hadle cada weeye ibliisku aqliga iyo aqoontaba in khilaaf ku sameeyo tam yaadan ogeyn war kala maanay ayagoo odayaala qolyaana xarxameyn iyo Al-Shabaab uu adeego umadaada argoof aqli ma aha kullay sidee loo aqbalaa aryaanaha xabad idin koolistaale qaada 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 qalabka hubkiina u qaada ee qawaarij dhamaan qorta wada gooya war kala maanay war ma isaane madaxweynaha koonfur galbeed Cabdixaadis lafta gareen oo shir bay dhaba ka dhacay xildhibaanada federaalka ee laga soo doorto koonfur galbeed kula hadlay wuxuu yiri shabaab inaan fiirinaana laga rabaa miyuu yiri war shabaabku waa kala daray kuwa deegaanadeena ka soo jeeda ugu doqosan miyuu markana ku celiyay waa raba hadlay lafta gareen gooc cad muxuu ka yiri war madaxweynaha waxaan u noqday inaan xildhibaanada soo xulo adinka idin soo saaray iyo qofkan raba miyuu markana ku celiyay warba ma wuxuu yiri Al-Shabaab unug dhamaayti abarki weelo war warki waa ku dhaxwaalateen madaxweynaha lafta gareen xildhibaanada wuxuu ku yiri shaqo aad u badan aan noo taala dagaalka Al-Shabaab la wada jiray abaabulkiisa wajigiisa saddexaad ka noo ayee wajiga lamaadna shimaa u dhamaada waxa kale oo nala ka rabaa uu yiri dastuurka wax ka bedelkiisa iyo dhameystirkiisa inaan qayb ka qaadano waana inaad iska deysaan waxyaabaha ku tiri ku teenta oo la isla dhaxmarayo dal iyo dad midna aan faciin war xildhibaan daahri amin jeeso dacada kulmiye uu raisisi yana wuxuu yiri kalfadhiga baarlamaanka ee bisha 22 keeda furmaya ajendaha ugu horeeya waa wax ka bedelka dastuurka waana shaqo baarlamaanka u taalo cid horta ay kartaa ma jirto wuxuuna xildhibaan jeeso intaasi raaciye madaxweyne xasan sheekh oo marna la hadlay wuxuu yiri wixii beesha caalamka xageeda ku xiraa waa soo dhameynay annaga laba arimood aad dhinaceena soo jirta waana xoreynta qawaarijta iyo wax ka bedelka dastuurka war walaweyn ee ixtiraafka Soomaaliland kalfadhigan ma looga hadli doona warada kala maanay war ma haysaaniine budla nabadgelya ka jidha janaal Shimcaalo hadleen wuxuu yiri nabadaan u qaadanay iyo in miiska la isugu yimaado la wada hadlo hadda bilaa awalba waa ogeydanayada arimeeda xalisan jirtee waxaan dhihi lahaa nabadu waa geed hadhweyn gabaad iyo guri dugsoon gargaar weeyaan ilaah naflaha gogol bay u tahay garad laba khaldaba gadaal bay u nabsidaaye ku dayo budlaan ku dayo sidee dawladdeedu tahay aryaadaha samigay Cabdullaana waxa uu yiri ho
دورتا امبا وداغال دو ما لو هيلا دادو دورتا امبا وداغال دو ما لو هيلا دادو ور بشير كديد بودلي انت لي ور مهايو دغان لاس انوت هوس كو ايان او بوك دركين يوني ميغاك لشل ايراو دغال كي هراب دي مدي لاكاي كبلا ويلا دي بوك بك دي سويرو هايت حتى كسار لمد دينا اي بجير سومالي لين يوني اس اس سي ور دغال خواريج امودن دتك سوماليود او ميلا كلا اسكو دليا وحن ورن لا الدنيا wax qaali ah nafta qiimo ugu weyn qof qofkii dilaal la masliye qoom inuu rogay idinkuna islaam qaalis aad qalad u leeysaane abaaraha isku maqoonsadaan qoysas wadayaale marka qaadiro booriyay kibir ka qaadaane cid markuu qayoodaba horaa dhigku ka qubtaaye hadba laba qabiil bay xabadi ka dhaqaraysay dan markuu qabooba dhanba qaa ka baxayaa ada waa qarsoonayn dadu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa wax qaab darane dhulku way idin qaada hadaad igu qancaysaane hadaad qoor iyo xirale idin qeyr ku wada jooga hadaad qoor iyo xirale leedin qeyr ku wada jooga oo yiraahna waxaan dhihi lahay qaada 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 qalabka hubkiina u qaada oo qawaarij ramaan qorta wada gooya halkaas ay kaga talabnaa xubintii kala man ay dhigaysanayseen saaxiibyal wadaana saaxiibyal barnaamijka waxa ku reesid kala socoteen idaacada kulmiye magaalada Muqdisho way nageynta Kamaras labas,